bulshada magaalada ceerigaabiya ganacsatada magaaladaasi ayaa si adag uga hadlay sixir bararka lacagaha doolarka oo maraya halkii ugu sarreysay iyo weliba sidoo kale kor ukac ku yimi miceeshadii quutul daruuriga ahayd iyadoo ay taasi u dheer tahay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka sanaag haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada ceerigaabo la hadlayay telefishinka caalamiga ee star ayaa xukuumadda ugu baaqay inay wax ka qabato sixir bararka iyo kor ukaca miceeshadaasi waxa weeyaan doolarka dee maraykankan la saameeyey oo saameeyey xoolaha abaartu haysato ee aan hilibkoodii go'ay ee aan maxaan dhahay wax meclahayn haddana miceeshadii iyo xooliba waxaa nagu kiciyey doolarka dee abaaraha saameeyeyna iyo dowladda waxaa nagu baaqaynaa in gobol sanaag waa gobol ballaadhan waana gobolka ay abaartu sida xun u saamaysay waxaanu leenahay dowladda iyo madaxweynaha waxaanu leenahay dee gurma degdega dadka kala soo gaadh sanaagna ay indha dheer u yeelato dadka maxaaxirbarr waa jiraayo doolarkii markii mar hore uu 7 kun oo ahaa iyo 5 boqol maanta 8 kun iyo 5 boqol mumaraya xoolina way jabeen markaasaa darteedaa keenaysa dee xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa waxayna wax ka qabato reer miigina waa talaalaysay oo neefkoodii wuu ku jabay doolarkina wuu qaaliyoobay annagu waxaanu tirsanaynaa sharci darraanu tirsanaynaa doolarka waa la kicinayaa ragga baayic mushtarka baa doonaya inay iyagu waxooda mar walba kordhiyaan annaguna masaakiin baanna maxaanu wax ku iibsanaa qudraddii goyn weyne hilibkii goyn weyne waxooga goyn weyne dowladdu dee waxa ka qabata sixir bararka baahiyaa jira abaaraa jira wax waa isa saameeyeen dee waxa weeye waxa laga qabto xun xun dhulka u taabatay doolarkiina samadaa lagu marayo waxalaale wixii la iibiyaana ay noqotay in doolar lagu iibiyo oo na lagaga iibiyo hadhowna markaanu ku iibino laan aanay lacagtii istaboolaynin dhibaatada culus ee naga haysataa taana waxa weeye annagu ilaa khudradda etoobiya ay nooga timaadaa beerahayagii oo dhan ayaa fadhiida maxay haytay ceelasha naloo ballaadhiyo oo wax saasaarka beeraha nalooga howlgalo in wax laga qabto sixir bararka maanta aafiyey ama naafiyeyba waxa weeye shacabka danyarta ee somalilan runtii sixir bararkii aad buu u kordhay doolarkii waxaa la ogyahay 7 kun iyo 5 boqol lagu sarifayey 2 bilood ka hor in maanta 8 kun iyo 5 boqol oo shilin lagu sarifayo dalka oo dhan runtii danyartii dadkii danyarta ahaa iyo ganacsatadiiba waa isla yaaban yihiin wax allaaliyo saaka waxaanu wax ku iibino waa garan laanahay waxa weeye sadeer dadku waxay ka fikirayaan ganacsatadu in meherada albaabadaba loo laabo layska badaayo sixir barar wax laga qaban karo suuqa doolarkii baa ka baxay dowladda waxaan rabnaa inay doolarkii ku soo dayso oo bangiga dowladdu shaqadiisii uu qabsado haddii kale kolleba dee waxaan odhan lahaa dowladdani waan aragnaa oo waxa weeye dee dadkii abaarti iyo sixir bararki waxdan ka qaban weydaye dee shacabka birita cod baa laga soo doonanayaa codka shacabkiisa waa ku xisaabtamo maceeshadu waa kulushahay reer miigii abaar baa haysa hadday abaari hayso xoolihii waa 3 baysteen doolarkii waa kacsan yahay siday tahay dunidu doolarku waa nagu qaali waa nagu qaali qudradu waa nagu qaali waxba ma haysano masaakiin baanu nahay maceeshadii oo kor u kacday oo uu sababay doolarku doolarkii cirkaasu marayaa cidda baasha iyo xukuumaddu inay daba gasho halku ka kacay doolarku ma jirto doolarkii ayaanu u kacay waanu ka cabanaynaa si kastaba ha ahaatee sixir bararka doolarka iyo kor ukaca miceeshadda ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli xaalad abaar oo adagi ay dalka ka jirto cabdiraxmaan axmed.